kani waa dhismaha malcaamada sheekh xasan axmed mursal ee magaalada oog, waxaana dhismaha malcaamadan hirgeliyey dad muxsiniina oo ku dhaqan magaalada oog ee gobolka saraar. Kadib markii dhismihii hore ee malcaamad uu ku yaraaday, waxaana la hirgeliyey dhismahan cusub oo weli qabyo ah. Sheekh xasan axmed waxa uu walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dhisidda masaajidka ee uu seeskiisu taagan yahay, iyo weliba malcaamada oo qabya ah, islamarkaana u baahan in la dhammaystiro si ay da'yartan wax ku baranaysaa u manaafacsadaan. Macalin Sheekh xasan ayaa hore u aflixiyey ku dhowaad 200 oo arday, halka uu maanta gacanta ku hayo in ka badan 270 arday. Sheekh xasan axmed mursal waxa uu barista diinta ka bilaabay magaalada oog sannadii 2008. Waxa uu walaalaha muxsiniinta ay ka codsanaya in laga qayb qaato dhismaha masaajidka iyo malcaamada oo baahi weyn u qabaan da'yartan wax ku baranaysa. Bishii 2 ayaa la furay 10-keeda, ardana waxaa qur-aanka ka dhammaysay oo ka xifdisay waxa weeye 185 arday. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iska leh. Haddana arda maaragtay 270-aba hadda dhigata. Malcaamad baa cariiri nagu noqotay. Malcaamada 5 bay ahayd oo malcaamad cusub baana la siiyey. 4 waa la dhisay. Waxaa baaqiya hadda maaragtay masaajidka aad u jeedaan seeskiisa seeska keli maraya, iyo 2 oo iyagana seeska keli maraya oo wax kale aan lagu darin, iyo qol maaragtay hoole hoween oo isagana maaragtay qabiya ah, iyo suuliyaashii oo sidaas oo kale iyadana hadda la qodayo, iyo barkadii oo iyada maaragtay iyadan hadduun la bilaabay. Intaas ayaa maaragtay xaaladsa maraysaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadle. waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey inay maaragtay masaajidka ay nagala qayb qaataan malcaamada. ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyaan leena intii maaragtay kasoo qayb qaadata. intaa hadda dhisaqna maaragtay 4 waxa weeye iyo wixii la halmaalana magaalada degmada oog ayaa ka qayb qaadatay. aad iyo aad waxaan u codsanaynaa in maaragtay ay nagala qayb qaataan muslimiinta intooda kale soomaalida meel kastaba joogtee baan ka codsanaynaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. sidaa uu sheegay malcaamada dee wax waqti badan bay soo socotay. arday ilaa 185 arday ayaa ka aflexday oo xifdiga qur-aanka ka dhammaysay. markaa malcaamadii markii ay yaraatay dee degmadu way u kacday oo waxaa la sameeyey ma garanaysaa in malcaamad cusub la sameeyo oo ardada iyo qaadi karta. markaa 5 ayaa maaragtay la qayday. 5 waxaa la sameeyey 4 ka mid ah, midna waa qabyo. waxaa hadda qabyo nagu taagan qolka iyo 2 oo kale, iyo masaajidkii oo ma garanaysaa seeskii uun la dhigay, iyo suuliyaashii oo hadda gacanta lagu hayo, iyo barkadii. markaa waxaan ku codsanaynaa dadka muxsiniinta ah khayrka jecel inay kasoo kaalmeeyaan oo ay noo dhisaan masaajidka iyo malcaamada wixii ka qabya ah ee nagu taagan hadda, maadaamaanu in doora soo wadnay oo ma garanaysaa hadda dee hawshii ay ma garanaysaa naga tan weynaatay. bismi illaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam ama bacdu. halkan aanu taaganahay waxa weeye malcaamadii alfurqaan iyo masaajidkeedii qabyada ahaa. waxaanu ma garanaysaa nahay waayeelkii magaalada, annagoo ma garanaysaa waxaanu ka codsanaynaa dadka walaalaha muxsiniinta sidaa macalin xasan sheegay, caaqil baaruus sheegay, waxaanu ka codsanaynaa in malcaamada iyo masaajidka, malcaamada 3 baa ka qabya, masaajidkaasna waa seeskaad aragtaano waa qabyo. ardayda ka qalin jabisayna waxay ahayd ilaahay ma garanaysaa ha barakeeye 185 arday sidaa hore loo sheegay. waxaanu dadka islaamka walaalaha islaamka ka codsanaynaa intaa hadhay oo masaajidkaasi awalan u yahay, iyo 3 malcaamada iyo berkada iyo suuliga intaa qabyada inay noo soo qabyo tiraan insha allah bismillaahi alkariim. sheekha malcaamada maxal xasan iyo odayaasha magaalada cuqaashu, madarasada furqaan in badan bay furayd, arday badan baa ka aflaxday taqriiban oo ku dhowdhow 200 sida laga dhawaatiyey. qaar madaaris dhigaan, qaar jaamacado dhigaan, qaar ka aflaxeen jaamacado, qaar maxay ahayd meelo badan gacanta ku hayaan oo kale oo ka duwan deegaanadan anfaceen.
مركا ملعامد هروي كوي راتي نده هدير سنة ده واحد نودني ملعامد ده دبده نكم دبده نكم وغطى دبده هنا والله صدق برورة وحنو خبيا صدق قل هي مساجد كي هي بركة دي سولية دي تاتكم محسنين تأخير كتشال هروبا قرب يك عنا وجا جيستي وحنو كعصنا هنا نلاقى بطان وحي خبيا نلاقى بيتران مساجد كي انت خبيا ضعاء النوع دي وحلا دسا يا مساجد كان يوم مدرسة نعسوها نقدم بيسا رسولك صلوات ربي وسلامه عليه وكلها من بنى بيتا لله بنى الله له بيتا في الجنة قفكي قري إلهي درتو دسا إلهي قري أيو چنادا وغدسا وحقا بيا مساجد كسا لغدا هورا لغدا واتيي صدح لاقل يوم مساجد كا لبدا سولي يو حوي بركدا ومدى محسنين تا ملكس تيتوكتو حنكو عسنين إن سيل حال لغة سقيب قاتان مركز كمال في عمبو مرايا وحوية الدنيا دو حكارها عيا وحيا سيهر ومرسطو كفانا يا لغاية قاليا وحوية هلوسو دكدو خيركا وهلغاية قيب قاتل اسمها مركزك